ku xidno badda cas 24 TV. Guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa sheeciyay tartankii loo galay dhismaha guriga martida ee magaalada Cirigaabo, iyadoona ay ku soo tartameen 16 shirkadood. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddida qandaraasyada ugu horreyn waxaa hadalka iba furay guddoomiyaha iyo xubna ka tirsa guddida qandaraasyada qaranka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa dhismaha guriga martida Cirigaabo inaynu halkan aynu ciddii ku guulaysatay aynu saaka halkan aynu ka sheegno. Waxaa ku soo tartamay dhismaha guriga martida Cirigaabo 16 shirkadood. Waxaa ku guulaystay guriga inuu dhiso shirkadda Tayo Construction Company. Waxaan kula dardaarmaynaa Tayo Construction Company inay guri tayo leh ay dhisi doonto insha Allahu Tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan halkan saaka isugu nimi inuu daafuro guriga martida Cirigaabo. Usaa guddoomiyuhu sheegay 16 shirkadood u tartameen. 16 ka shirkadood waxaanu halkaas soo dhignoo yaala shirkad waliba waxay ku soo tartantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa ceiling price-ka, qaybna waa dugminti. Si shorti liiska inta gasha ee lagala soo baxo marka hadana dugmintigooda la baara. Example ahaan, annagu guddi ahaan markaan ugu dhex galay halkaana aad ku aragtaan wixii ka muuqday Ilaahu xanaha nooga tegin, aqoonaha nagu cadaabin baanu garay. Idina waa idin muuqataa ceiling price-ki idin koowaad halkaa yaalay. Nin walba shirkadda waa muuqataa, waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha haray ee maanta aan ku soo bixin halkan, nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha short list-ka soo galay iminka in Ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba. Ugu dambeyna waxaa hadalka soo afmeeray qaar ka mid ah shirkadihii laga guuleystay iyo shirkadii guuleysatay. Kulli anigu badin maayo waxaan ahaa muqbila runtii, waana tribka ugu horreeyay aan ka soo qayb galo. Insha Allahu Tacaala guddida qandaraasyada runtii waxaan u fahmay inay si cadaalad ah ay kontraga u bixisay. Qolada heshayna runtii waan aqaanaa, waa shirkad jirta oo weyn. Runtii iyadana waa ku hambalyeynayaa. Idinkana waa idinku mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa guddida iyo dhammaan tartamayaashaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waxaan filayaa waan ugu weynahay in kulli tartamayaasho maradan ugu weynahayna waxa weeye inaan ugu horeeya waa fiican tahay. Hadal badan ima yaallo halkan. Waxa weeye haddaan nahay tartamayaasha waan hambalyeynaynaa runtii shirkadda heshay, waana u haneynaynaa. Laanna waxa weeye dee kulliba qof unbaa qaadan lahaayeen, midna ka mid aduu qaatay. Waa alxamdulilah weeye guddiduna aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hawsha ballaaran ay hayso. Shirkadda waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company. Maaha runtii guri martiyeed oo aan gobolka Sanaa ka dhiso ama meelo kale ka dhiso. Sida magacayga iyaga ku qoran Tayo Construction baa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guri tayo leh iyo dhisme tayo leh dhisi doono. Dardaarankana waanu qaadanay. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, telefishanka caalamiga ee badda cas 24 TV, magaalada Hargeysa. Diyaaradaha Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.